aynu ku horeyna wararka naga soo gaaraya magaalada Hargeysa xarunta Somaliland iyadoo dhawaan ay ka soo baxday xukuumadda federaalka Soomaaliya hadal ahayn ah in ay dawladda federaalka Soomaaliya la wareegi doonto gacan ku haynta hawada sare ee dalka Soomaaliya ayaa daba xukuumadda Soomaaliland waxay ku hanjabtay intaas ama talabadaas ay keenin karto khilaaf xoogan oo horseeda arqalada ku yimaada wada hadalada u socday Soomaaliland iyo Soomaaliya warbixintaasina waxa Hargeysa ka soo diray wariyaheena Umar Serbia wasiirka dawladda ee hawada Soomaaliland Maxamuud Xaashi Cabdi waxa uu sheegay in hadii uu hirgalo hadal dhawaan ka soo yareeyay xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ku xusnaa in muddo 2 bilood gudahood maamulida hawada lagu wareejin doono gacantooda oo meesha ka saarayo wada hadaladii u dhaxeeyay labada dhinac ee Soomaaliland iyo Soomaaliya hadalka iyo arintaas iyo guud ahaanba arinta ay u xusul duubantahay dawladda Soomaaliya inay muqoonsato maamulkii hawada qarankii loo oran jiray Soomaaliya wuxuu ka marqaati kacaya oo muujinaya in heshiiskii ay wada galeen labada dal ee Soomaaliya iyo Soomaaliland ay ka baxeen wasiirkan oo maanta shir jiraad ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu sheegay oo kale in kulan ay hore dalka Turkiga ugu yeesheen labada dhinac ay heshiisku wada gaareen in bisha 8-aad sanadkan gacanta Soomaalida lagu soo wareejiyo hawada inta ka horeysana loo sii gogol xaro wax kasta oo caqabad ku noqon kara wada maamulida hawada oo iyadu gacanta Soomaalida ka maqnayd intii ka dambeysay burburkii dawladda dhexe Soomaaliya aragtida beesha caalamka ka qabto arintan ayaa ah in Soomaaliland laga qayb galiyo sida uu sheegay wasiirka dawladda ee hawada Soomaaliland Maxamuud Xaashi Cabdi cid walba waxa leedahay garbaaliye stakeholder baati la aan tiin go'aan lama qaadan karo Umar Serbia Somali Channel Hargeysa